كوا جوني جوست كيتشوب لنا أحمد دوبه إيو مصبيح إيو سمال لنا الربعين اللي لقوا عن قبل الصومالية هو كادو قعدت وقالوا أرنتس وقول درة وسويتي معركتي ومت الصوماليات وحين نقول سكر نمدي الصومالي وسيف وقتا قبيل دولتنا لبا كلام وحوي ولا بيكليهين دولتنا قرنا قرن بانا الدقة ورحمة هذا اللي اسكت دايو دمانتين واكون فرح سنة يبعى من قبطين تانا لقى قاضي دمانتين واكون فرح سنة هاي دقال الله وحي كسو عدن أفر تقلب وضي قبيل الله إنو ان لوغا سيفايدين او سان قبيل الله سوفكي اسكو سيدا مين ايان اولا يا هاي قعنا مانا انو قلو او دولدو مامل كيدا اي حوك سار شكي نوغو مجر انو قبيل انو هفكاس انو قبيل قعنتو قلا معايا لقبيل الله دي استيلا يو سيدا وغوي وقلتو البانتا ايو اساخ تانكيس للعاية تانكيس للعاية قولا أماكي قرمد المدوبيها أي وحي حضيين إن الصومالي اللي يقعدوا من قبطين توكا يسارنا مدو كوبية صدون سنة تانيو مربركي الدولتي بحي محمد سيا بريكو سقال بقول الله بيه سقاشنكي قولا دك دقا أي شين حبناها كم يسن قولا أماكي قرمد المدوبيها شريط وحب من الدقاريسة أي أفر يتبان كمد وحي حضيين إن عنا قبطين توكا لقصار وحد يسجن بلسو حكاة موسيحة الوضن وكريا تاس أو أه أبغى الله شجع إني تابع قول صيوت الدولة الصومالية مدة كويت الصدر صار كذب أنا قبضت لك لقى سعره أبغى لقى قاضي الصومالية دولة الشعب كل الصومالية سبب كل دوس هذا وين قارك مدة الشعب كل دقن مجال مقدس عاصمة ذلك أيام الله حقنا مقال بيات في جيس أنا كمرك ويجين بالعربية وكوادن سو أركان إن صدر يكون سنة كذب لقى قاضي أنا قبضت لك سعره الصومالية أركت لا إن عنا قبضتين تا الصومالية لقى قاضي بركو بدو سود وينيا waxaan ku soo dhaweynayaa waxaanu nahay dal madax bannaan kala tirsan qaramada midoobay midaas waa mid aan ka qabo inaannu waxaanu madax bannaanada nooc ka seetahay mid xigta dacwoon qabateynti waa la qaaday mas'uuliyadeedana waxa laga doonayaa dawladda Soomaaliya waxaanu qabateynta laga qaadayna waa hub hubkaas uu soo noqon hub ummada Soomaaliyeed isku dhameeyso uu noqdo hub gacan aamin ah gala dowladdu ma maamusho si la yaqaan loo maamulo sababtoo ah dadkeenni kiya qoyaanka iyo kiya wax baranba arintoodu waxay u wareegtay wax qabiili abay u wareegtay marka dowladdu waxaan ka codsanaynaa in hubkaas uu gacan amaana galo maamulkiisu uu noqdo maamul fadhiya oo dowladda Soomaaliyeed maamusho waxaas wadaahay waa wax dowladnimadeena wax diidan weeye dad gaar ah hadalkaas meel baa laga soo dhigtay hadalka maxaa yeelay marka hubkeenu gacanta u galayo qabiil gacanta u galaayo cidana maamusha ee waxa weeyaan dawladdeena aan u dhiibanay ama ma garanaysaa dawladda Soomaaliya sideedaba cidda maanta anaga hadaan shacabkeenahay noo talisa oo dawladda u dhiibanay aan aaminay ma qabiil baa mise waxa weeyaan qaran qabiil ma dawladda Soomaaliya qabiil ma hanay waxa weeyaan qaran taagan oo la wada doortay weey ma garad قبيلنا قعنت وقالي ما يه دولة بعما مشى دولة عادلة ويا دولة دينا وحوي عن مانتا بربر بينه كنمي هيرك أنا شوقنا هيرك أجو أنا أكسنا ويا وحوي الباهنا وحوي ليه وقت النظام جيت كاس مانتا مركي إلا تطلع له وحوي ليه النظام سنة بسنة مر إلا مرك قدام بيسو وتو جيت حدي دوين وحوي جنتي سو أذكتها وبلارن ونقضوا تاجن وشاغل كي يوحي لجو هب هب يجي لقدر فجيت كان سكت تاجن ونقض hub dawladdeenu nidaam wanaagsan ima raysa qabiilna shaqo kuma lahan hubna gacan u gali maayo qabiil dawlad madax bannaan weeyo dawladdeenaana hubkeena gacanta ku haynaysa ayadaana uga dambeynayna wax qabiil gacan u galaayo iyo sheekadaas iyo qabiilada waxaas waqtiga waxa weeyaan qabiilada iyo waxa la sheegay dadka isdirsan waqti umbay way heshi doonaan ayaguna qabiil iyo dawladna laba kalama ah waxa weeyaan labay kala yihiin dawladana qaran ah qaran baana na deeqa warxumada halle iska daayo dhamaantii waa ku faraxsanahay ubca una qabateyntaana laga qaaday dhamaantii waa ku faraxsanahay waa war wanaagsan Soomaali hadaanahay waan anfacaya adawna aan lagu lama dagaalamo warna leesagama cilshe hubba leesaga cilshaayo hub una qabateynta laga qaaday hanbaliyan leeyo Soomaali oo dhan qasab bay ku taayeen hanbaliy tiraad guul dawladda Soomaaliya ka anaga shaki noogu ma jiro inuu qabiil hubkaas inuu qabiil gacanta ku galaa maxay la qabiilada hadii isdilaayo sida wqooyo kale to dhulbaanta iyo isaaq tankiis la dhacay tankiis la dhacayaan oo macaragtay waxa ka dhacaysa hadda doorashadii oo macaragtay Puntland in macaragtay hub la isku qaadana
مركو هوب كوين هرابا فراكا باتابو كوى شباب هالغولا ديرو او سيدا قبيلة اللو مقع نباي او لو شاقي صومالي هالالو وذاقو ويا مركا بل ولا عمحيتا يهدي مربا دو قبيلة قعانتو قل محاكات لكرا وها كتنا لكرتو تكتوريا كتنا لنا دالك انا اوتاليا كتنا لنا دالك قفكي هاللابا ان قورتا لقو قويا نقونيسو مركا هادا با هاد قاتل بالله لتاقي هو مامولك مامول قيبسكي إسلام قيبسكي الدولة نمضى لكالسات برسانة مركا هوب هادو ملايني هوب هادو ملايني هوب عيار عيار ماهن مركا وقت جيدا مانتا ماهن وقت جيدا مانتا ماهن حانو أركا عنو قبطين تهوب كصوماليا ساريت مددير صدن يلابس سنة إن لغا قادي حالي سي قودو حانو أركا إن تهي أرين قولة لكن من دي لبا أفلاء oo hadba noqonaysa sida ay Soomaalidu u qaadato go'aankaas isaga sida ay Soomaalidu uga jawaabto ama ay u qaadato uga falceliso madaxda Soomaaliya ee dawladda dhexe ee federaalka joogta hadii ay uga faa'iideystaan inay ku qalabeeyaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed SNA Somali National Army hadii uga faa'iideystaan inay ku qalabeeyaan ciidanka badda ciidanka dhulka ciidanka cirka oo ay ku fidiyaan xeebaha iyo xuduudaha Soomaaliya iyo 18 gobol intii ay gaareen ee laga ogol yahay iyo maaragtay intii laga marmaana ay ku fidiyaan arintaas waa guul u soo hoyatay umada Soomaaliyeed iyo qarankeeda iyo dawladdeeda hadii laakiin siyaasada dawladdu ay hadda ku dhaqanto ee madaxda Soomaaliya hadda ku dhaqmaan ee ah in ay soo arkaan inay yihiin madax deegan gaar ah oo aan ahayn madaxdi Soomaaliya oo idil ay soo arkaan sida madaxweynaha uu sii soo aaminsanayn inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya arintaas guuldarro ayay noqonaysaa dowlad goboleedyada waa dhaweyd waxaa loo dejiyay baabuur iyo hub ayaa loo dejiyay Kismaayo Boosaaso iyo Berbere waxaana u dejisay dowladda Imaaraadka dowladda dhexe way ogtahay hal erey kama dhihin mana ay samaragtay cambaareynin siyaasadda noocaas oo kale ayay hadda kusoo dhaqmayeen hadday dowladda dhexe ku sii socoto oo dowlad goboleedyadu qalinka dowladda dhexe iyagoo adeegsanaya ay la soo degaan hubka oo hubku gacanta u galo dowlad goboleedyada uu gacanta u galo gooni goosadka waliba waxaa daran kuwa gooni goosadka ee Jubaland Axmedoobe iyo Muuse Biixi oo Soomaaliland oo raba inay la go'aan gobollo Soomaaliya hubka hadduu gacanta u galo arrintaas waa guuldarro u soo hoyatay maaragtay ummadda Soomaaliyeed waxayna noqonaysaa qaranimadii Soomaaliya oo sii fogaata in dib loo yagleelo oo sii fogaata ayay noqonaysaa Soomaaliya oo kala go'da ayay noqonaysaa arrintaas marka halisteeda ayay leedahay waa mindi laba afle Qasim Karame SMC fi Muqdisho ku doora xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited internet iyo ku hadalan ka dhamaanin muddo bila ugu shubo ii dahabkaaga code nambarka xidig hal eber hal afargees Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.